وين هذه سوق وتن سيدا ودق سياب بدن ها أبو ما أنت ميجي أب سيفي عن سمي صعود صعود ما يبى رجع من قوة أتم بسمين أب ورنتان ما يبى دالك قدنو كنيو يا أبي هاي قيارته سود بعده مقال كين ما أنتوا حنقوله قدونا فيلم لكن سمي لبعض الأكو حيان درونيس كأجانب ده دلكينا سوماليا فضلا وحكى عصنا يا حدية عجنا الكعصب تاع إنا سبسكرايب سارتي حدوه مقال كع عجبيني وحكى عصنا يا إنا لايك سارتي دا وشو عن مقال كين ما أنت فيلم كينا وحكو بلعونا يا موسى معلم وحو عاونا إيه قبرتيسة عالية موسى وحنا أركينا هبيني سميني سو رودي هبيني ذا وحكى شيء عالية ير فيلم كان وفيلم الأدو فرحسن موسى وحو سمينا قبرتيسة جدير أكو عيار وحقاك وحنا أركينا هبيني عدان أه أو كسوك عدي هردو هبيني دان وحي إيمان نيسا دربي دربي غان وحكو لغناي سابرة فربادان أو أه سابرة ده أرق الحسادة هبيني دان وأسكريد وشقيسو دالكا إنجليزكا درجة دينو حاواي كورنيل هبيني دان مقعد وحالها كاثية وحنا كماغ عدير تهي كورنيل باول وحقاك هبيني دي وحكا دابان نيسا لابتو جيدا مقال أرق جحلي مقال كاني تي أو أه مقال على الشباب على الشباب بحيصو بندقا يان نين إيكو ديلين دالكا كينيا نين كاني تي أو شقيناي سردونكا إنجليزكا هبيني دي آد أي أغون حسامك arkto arinkan wa hagaag waxaan arkayna Colonel Kathia oo timiday shaqadeeda Colonel Kathia waxay wargelinaysa ciidankii halka joogay in la gaaray howlgalkooda saddexaad qaybtiisa koobaad waxaan ku leedahay howlgalkan waa in uu gudana si wanaagsan wa hagaag waxaan arkayna Jomo Kenyatta Airport waxa ka soo deganayso diyaarad diyaaradan waxa saaran wiilkii yimiday magaalada New York wiilkaaniti waxa lagu shaksan yahay inuu yahay aragixiso waxa halka sabir uu qaadanayo wiil uu joogo sirdoonka Ingiriiska Airportka Jomo Kenyatta wa hagaag waxaan arkayna Aliya yar waxaan caawinay aabaheeda aliya abeed wuxuu baray xisaabta waxaana ku leedahay waxa ugu adag xisaabta waxa iska badi waxa uu maaneeyso xaaskiisa waxaana ku leedahay waxa ku imaaday macaamil muusa wuxuu bilaabaya gabadhiisa inuu ka qariyo buugaagta sababtoo ah lama ogolo in halkan wax lagu barto muusa wuxuu baxay banaanka ninkii wuxuu ku leeyahay waxa iga ciladaysan baaskiil waa hagaag waxaan arkayna ciidan u dhashay dalka mareykanka ciidankan waxa la laadishinaya Colonel Kathia Colonel Kathia markuu horeeyso waxa la baraya ciidankii ciidankii waxa ku leedahay Colonel Kathia waxaanahay Colonel Bawal waxaan rabaa in aan iga cabisiin mushinkan waan ogaa Soomaali waxa niga yaalo diyaarado drones ah iyo ciidan aad u fara badan waxa arba mushinkan in aan naga cabisaan Colonel Kathia ama Colonel Bawa wuxuu ku leeyahay ciidankii waxaan qaadanayna amarkaaga taasina waxa nagu taaday waajib waxa tusaysaa guri ku yaalo Soomaaliya iyo Kenya xuduud u dhaxeeyso gurigan wuxuu ku leeyahay waxa ku nool argagixiso fara badan kan waa Shahid Ahmed kanna waa Abdullahi Al-Hadi tan waa Haaska Abdullahi Al-Hadi magaciidan waxa la dhaha Aisha Al-Hadi waxana loo yaqaan Susan Helen Dunford waxaana u dhalatay dalka Ingiriiska waxa ku latay West London waxana ugu dambeeyay gursaday wiilkan lagu magacaabo Abdullahi Al-Hadi oo u shaqeeyo Al-Shabaab waxina aragixisada ka caabisa waxyaabo fara badan waana qaana kaalinta ay ku jiraan Al-Shabaab marka la joogo Afrika waxa ku jiraan kaalinta labaad waxa koreeso kooxta loo yaqaan Boko Haram kan waa Maxamed Cabdisalaam wuxuu ka yimiday Mareykanka waxana la soo xiriirin qoloyinka CIA oo no soo sheegeen warbixintiisa kan waa Rashid Ahmed wuxuu ka yimiday dalka Ingiriiska waxana la shaqeey doono ciidanka qaaska ah ee Kenya howlgalkeena ma ahan dil ee waa soo qabasho waa hagaag waxaan arkay ciidankii oo qaatay amarka kan waa Steve Walkton waa Kerry Caution labadan waa duuliyaal oo duuliyo diyaaradaha drone-ka waxaan u dhashay dalka Ingiriiska Steve iyo Kerry waxay iimaanayaan halka laga maamulo diyaaradaha drone-ka ee Mareykanka waxaan lagu wareejinayaa diyaaradaha drone-ka ee Mareykanka waa hagaag waxaan arkayna shimbir yar shimbirtan waxay dul saarnayday guriga argagixisada waxaan u soo duubayse wax kasta oo ka dhacay halkaas waa hagaag waxaan arkayna ciidanka qaaska ee Kenya kan waa Moses waxaan la socodsiinaya wax kasta ee soo duubto shimbirtaasi dowladda dalka Ingiriiska waa hagaag waxaan arkayna Aliya hooyadeed ayay wuxuu ku leedahay rootiga waa diyaar Aliya wuxuu ka soo qaadaysaa hooyadeed rootiga wuxuu keenaysaa meel banaan ah oo u dhow gurigooda Aliya yar wuxuu bilaabaysaa inay iibiso rootigii waxaan arkayna Al-Shabaab oo garacayso gabar wuxuu ku leeyihiin orodo iso astur waa hagaag waxaan arkayna amaan duulaha ciidanka dalka Ingiriiska waxana dhinaciisa fadhiyay wasiirka gaashaan dhiga sidoo kale waxaa halka joogeen dhalinyashooda waa hagaag waxaan arkayna Jaamac Faarax kan waa Jaamac wuxuu la shaqeeyay sirdoonka dalka Kenya Jaamac iyo habeeni Kenyatti oo halka joogtay wixii ka wada shaqeeyaan shimbiro iyo waxyaabo xashraad ah oo ku xiran kaamirooyin waa hagaag waxaan arkayna shimbirtii yareeday oo saarneeday guriga argagixisada oo soo qabanayso kaamirada wiilal dhalinyaro ah oo lagu sii xareynayo halkaasii tii Colonel Bao wixii ku xusanaysaa sirdoonka Kenya inuu u soo dhawaato shimbirta guriga laakiin nasiib daro shimbirtii meel ka gashay ay weynaysaa guriga waa hagaag waxaan arkayna diyaaradii drone-keeday oo soo duubtay dhalinyaradii oo kasoo baxayaan guriga ciidankii Kenya
markii arkaan wixii isku diyaarinayaan dayaal laakiin Cornel Babu wuxuu ku leedahay istajiir markaan nii baahnaano aniga ayaan isoo wacayno ciidankii sirtoonka ay wixii sheegayaan dhalinyarada inay yihiin dhalinyaradii ka timid qurbaha waxaan la hayaa Muhammad Abdisalaam iyo Rashid Waagaag si kadis ah ayaa wuxuu guriga ugu soo baxayso naag laakiin Cornel Babu wuxuu ku leedahay waxaan rabaa naagtaas in la soo ogaado wixina ka gelisaa gaariga nasiib daro kaameradii shimbirta ahayd wixii ka duubaysaa dhanka gadaale mana arkayso wajigeeda waxaan arkayna gabaaridii oo dhaqaaqday wixin aasinayaan dhankaasiyo xuduuda Soomaaliya sirtoonkii Kenya wuxuu ka doodirayaan nin Kenyati ah oo wati gaari laakiin ninkii Kenyatiga wuxuu leeyahay maya ma dhaafi karo aniga halkaan wuxuu nileeyaa Cornelkii Kenyatiga ahay wixii galeen xaafad ay ka taliyaan Al-Shabaab gabaaridii waxa daba socotay daroonis oo ka duubaysay kor waxana daawanay madaxda Ingiriiska taliyihii Kenyatiga ahay waxa la weydiinayaa gurigan cid iskale wuxuu nileeyaa waxa iskale Maxamed Cabdulle waana ganacsade Soomaaliyeed sirtoonkii Ingiriiska iyo kuwii Kenyatiga ahay kuma guuleysanayaan inay arkaan naagta wajigeeda waxana loo dirayaa Jaamac Faarax Jaamac wuxuu imaanayaa meel lagu gadaayo alaab wuxuuna ka iibsanayaa halkaasii tii baldiyaal wuxuuna iska dhigayaa nin ganacsada ah wuxuuna rabaa inuu galiyo xaafad ay ka taliyaan Al-Shabaab waagaakan waa Muuse Macalim waxaana la joogay nin Al-Shabaab ah ninkani tii oo hore ugu sameeynaay baaskiil Muuse ninkii wuxuu ku leeyahay maanta ka bacdi cidna wax ma ka xadeeso wuxuuna ku leeyahay waxaa sii xakarta gurigaaga oo ku furan sidoo kale waxaa ka tagi karta meeradaada oo ku furan qofkii wax xado waxa la marsiinayaa shariicada Islaamka wuxuuna siinayaa lacagtiisa ninkii wuxuu arkayaa Muuse gabadhiisa caaliya oo ku dhaleeyso geed yar oo ah garangir wuxuuna ku leeyahay waxan xaraam waay ka jooji gabadhaada yeena sameeni mar dambo Muuse wuxuu la hadlayaa gabadhiisa wuxuuna ku leeyahay ha sameeni mar dambo aabe caaliya markuu baxay ninkii wixii si wadanaysa ciyaarteeda caaliya waxa korka arkayo Steve iyo Kerry wayna ku farxayaan gabadha yar sida u faraxsan tahay guriga caaliya waxa ku xigay oo u dhawaay guriga ay soo degeen argagixisada waagaag waxan arkayna Jaamac Faarax wuxuuna imaaday xuduuda ee ka taliso Al-Shabaab waxa lagu leeyahay Jaamac maxawada waxan lagu leeyahay dhig caagaga awd Jaamac wuxuu ku leeyahay waxaan nahay beec mushtar waxaana kuma jiraan halkan waana la sii deynayaa Jaamac Jaamac alaabtiisu wuxuu dhiganayaa meel wuxuuna bilaabayaa inuu soo baxso daroon aad u yar daroontan oo ka samaysnayday xashraadka duurduulo Jaamac wuxuu bilaabayaa inuu duuliyo daroontii yareeday wuxuuna daroontii gelinayaa guriga ay joogeen argagixisada daroontii waxay soo qabanaysaa labadii wiil iyo yareeday oo la joogto Aisha Al-Hadi iyo Abdullahi Al-Hadi sirdoonka Ingiriiska wuxuu rabeen inuu hubsadaan qaftaan qafay tahay wayna ogaadeen inay tahay gabadh u dhalatay dalka Ingiriiska oo la baxday Aisha Al-Hadi taliyaha ciidanka Ingiriiska wuxuu ku leeyahay wasiirka wasiir nafasax waxaan rabnaa inaan weerarno halkaas wasiirka la taliyihiisa iyo wasiirka way ka diidayaan waxayna leeyihiin maya ma weerareyno ee waa soo qabanaynaa Cornel Baba waxay Jaamac ku amraysaa inuu daroonta uu geeyo qol kale Jaamac waxa uu maanayo wiilyar wuxuuna ku leeyahay game ya dheelaysaa Jaamac wuxuu ku leeyahay maya ma dheelayo game wuxuu ku leeyahay Jaamac shaqo ma rabtaa wiilki yaraan wuxuu ku leeyahay haa wuxuu ku leeyahay hadii aad shaqo rabtid baaldiyaashan ii gad waxa ku sii doona lacag aad u fara badan waagaag daroontii yareeday wuxuu u dhaqaaqaysaa qolka kale laakiin qolkaasi tii wuxuu ku arkayaan wax lama filaan ah wuxuu ku arkayaan nin joogo halka wuxuuna xirxiray qaraxyo aad u fara badan ninkii wuxuu sameynayaa sidoo kale waxyaab la yaab leh wuxuuna diyaarsanayay kaamiro sirdoonka Ingiriiska wuxuu leeyihiin ninka magaciisa waxaa lahaa Usmaan wuxuuna ka dambeeyay qarax ka dhacay Lamu Cornel Baba wuxuu la hadlaysaa taliyaha ciidanka wuxuuna ku leedahay halkan waxa ka socdo waa u jeeda wuxuuna ku leedahay wasiirka ma ogolo inaa weerarno wuxuuna ku leedahay waxaan rabaa halkaasi tii inaa ku garaaco gantaalo laga soo turaayo diyaaradaha daroniska Mareykanka taliyihii wuxuu ku leeyahay ma samayn karno arinkan khatarta ah wuxuuna leeyahay maya laga ma yaabo arinkaas inaan sameyno laakiin iyada ayaa waxay leedahay ani ayaa qaadanayo go'aan wixii ka soo baxana aniga ayaa saarnayo dusha taliyaha ciidanka wuxuu la tashanayaa wasiirka wuxuuna ku leeyahay wasiir waxaan rabnaa inaan nafsaxdi go'aan gaar hadda go'aanka waxa laga rabaa hadda wasiirkii wuxuu leeyahay maya go'aan ma gaari karno xaaladan waagaag waxaan arkaynaa Cornel Baba oo la xiriiriso Steve Ikeri oo maamulay diyaaradda daroniska wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inaan halka ku garaacdin gantaal gantaalkaas oo ah gantaal aan gaarsiinin dhibaato fara badan xaafadda wuxuuna ku leedahay waxaan rabaa gurigaas keliya inuu ku koobnaado madaxda Ingiriiska waxay ka wada doodayeen inay qaadan karaan go'aanka iyo in kale laakiin Cornelladii waalneeday waxay qaadanaysaa kaliyada go'aan Cornel Baba ama Cornelladii waalneeday waxaa la tusayaa gantaalka hadii lagu dhufto guriga ereyada oo gaarayo waagaag waxaan arkaynaa Jaamac Faarax oo wiilkii yaraay u gaday baaldiyadii wuxuuna ku leeyahay iska bax waxaa la gaaray waqtigii aabixi lahaa wuxuuna ku leeyahay orod oo qaado saddex baaldi inta kalena igaaga tag aniga waagaag waxaan arkaynaa wiilashii yareeday oo lagu xiraayo jaakado ka samaysan qarax Cornel Baba wuxuu ku leedahay waa u jeedin xaaladda halkii marayso waxaan rabnaa inaan nasiisiin fasax taliyaha ciidanka wuxuu ku leeyahay wasiir
waxaan ka soo geynaa fasax wasiirka way ku adkeeday xaaladda wuxuuna leeyahay waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha dalka ingiriiska wasiirki waxa la soo siinayaa fasax aan la hubin Colonel Baba wixii amar siinaysa Steve E. Carey waxaan ku leedahay istiyaariya waxaan laga rabaa in aan ridaan halgantaal waa hagaag waxaan arkayna Caliyir hooyada ay waxay soo siinayso Rudy waxaan ku leedahay hooyo Rudyga soo iibi Steve wuxuu soo dhaqaajinaya diyaaradii daroonta heeday laakiin Steve daro wuxuu arkayaa Caliyir oo soo marayso wadada waxaan Caliyir soo fadhiisanaysa guriga ay joogeen argagixisada gadaashooda Steve wuxuu ku leeyahay maya aniga ma sameey karo hadda xaaladan waxa halka ku dhimanayso gabadhan yar wuxuuna leeyahay maxay sameysay gabadhan aan ku dilina iyada Colonel Baba wuxuu ku leeyahay Steve waa ina qaadata amarkayga wuxuuna ku leeyahay waa ina rida gantaalka laakiin Steve wuxuu ku leeyahay maya ma sameeynaayo wuxuu leeyahay aniga ayaa maamulo daroonta mana ka qaadanayo amarkaaga mana ogoli in la dilo gabadhan yar Colonel Baba wuxuu bilaabaysaa inuu ku dacweeyso madaxa sare ee Ingiriiska Steve Colonel Baba madaxdi sare ee Ingiriiska wuxuu ku leeyahay gabadhan yar madaxeeda waxa u dhimanaayo 80 caruur ah hal caruur miya badbaadina oo ku bedelana dilka 80 caruur ah waxa la soo siinaya amar jaamac faarax waxaan lagu leeyahay gabadha yar ka kici meeshii joogto waxaan lagu leeyahay roodhiga heesto dhamaantooda ka wada iibso jaamac wuxuu u imaanaya caaliya wuxuuna ku leeyahay iga wada iibi roodhiga jaamac wuxuu ka wada iibsanaya roodhigi laakiin jaamac waxa qabanayo nin kamid ah al-shabaab wuxuuna leeyahay halkay ka timid ii sheeg jaamac ninki wuxuu ku leeyahay waxaan ka imaaday Soomaaliya waxana halka u maqnaay hooyadeeda oo xanuunsaneeday nimankii wuxuu ka shakinaya jaamac jaamacna wuxuu bilaabayaa inuu ka xararo ragii jaamac waxa xeersanahay ragii wixii ku dhahayeen isdhiib hana isdilin laakiin jaamac ma maqleenin hadalkooda jaamac sida ugu xararay ragii ugu dambeyntii wuxuu ugu dhumanaya gaari jajaban hoostiisa caaliya wixii bilaabaysa inay soo gurubsato roodhigii dhulka ku dhacay wixii bilaabaysa inay dib u iibiso roodhigii sirdoonka ingiriiska waxa dib ku noqonayso caaliya caaliya wixii soo fadhiisanaysa meeshii ay fadhiiday waa hagaag waxaan arkayna Colonel Baba oo kor imaaday tali ku xigay iyada wuxuuna ku leeyahay gabadha yar waa inaan difaacna mana dhici doonto inaan gantaal tuurno iyadoo joogto halka waa hagaag waxaan arkaynaa caaliya yar caaliya wixii fadhiday goobteeda caaliya waxa wada sugayay dhamaan ciidanka laakiin caaliya wax ka gadanayo roodhi ma jiro waxaan arkaynaa wiilashii yareeday oo lagu xirayo qarax waxaan laga duwayay fiidiyo wixii leeyihiin fiidiyoga waxay soo dhigayaan YouTube-ka waxayna rabaan dadka inay ugu cabsiyaan arinkan caaliya markii ugu horeysay naag ayaa wixii ka iibsanayso roodhiga sidoo kale laba roodhi ah ayaa wixii ka iibsanayso naag kale Steve iyo Carey wixii leeyihiin ha way soo dhowdahay markaan wayna ka kacaysaa goobta sirdoonka Ingiriiska qolkii ugu xirneeday kaamirada ay kala socdeen dadaqaqa kaamiradii wixii bilaabaysa inay ka danto waxayna naqanaysaa mid dabal aan ah sirdoonka dalka Kenya wixii u sheegayaan inay nahaynin kaamir kale iyo qof kale oo kaamiro halka geeyo korneeladii waalneeday wixii ku andacunaysaa inin hadda arkeenin xaaladay ku jiraan waxayna leedahay hadda ma ogaan karno wixii sameynayaan waxaana waajib nagu ah intan dadka dhibaateenin inaan ku garaacno gantaal Colonel Baba waxay la tashanaysaa Colonel kale oo halka joogay waxayna ku leedahay gabadha yar ma badbaadi karnaa waxayna soo jeedinaysaa gantaalka in lagu dhufto dhanka kale ee gabadha ayna joogin wuxuuna leeyahay waxa soo gaarayo dhibaato 145 ah Corneladii markii sii bixisay Colonelkii kale wuxuu u sheegayaa inay tahay kaliya qiyaas wuxuuna leeyahay kuma ogaanin wax baaritaan ah Corneladii waxay ka dhaadhicinaysaa wasiirka iyo taliya ciidanka inay gabadha wax gaarinin waxaana ku leedahay ifasaxa ugu dambeyntii waa la soo fasaxayaa Corneladii waa hagaag waxaan arkaynaa jaamac faarax oo ka soo baxay halka ku dhuumaleysanayay wuxuu u wacayaa caruur yar wuxuuna ku leeyahay kaale wuxuu ku leeyahay kaale lacagtan qaado shoodi waxay ka soo gadaa gabadha fadhido halka waxaana ku tiraadaa kakac meeshaan hadii aad inta ismiisi waxa ku sii doona lacag aad u fara badan hadii aad ku timaadina 2 daqiiqo waxaan ku sii doona lacag kale oo dheeri ah Steve madiidi kirin kalkaan amarka wuxuun amar ka soo baxay dawladda Ingiriiska wiilki yaraay wuxuu u soo dhaqaajinayaa halka iyo gabadhii meeshii fadhiday Steve iyo Carey waxay bilaabayaan inay ridaan gantaalka Steve wuxuu leeyahay waariday gantaalka wuxuuna gaarayaa 60 sekin ka bacdi waxa goobtii soo gaaraya wiilki yaraay waxayna kanaxayaan wiilki yaraay si dhaqso ah ayuu wuxuu u gadanayaa roodhiga gabadhii yareeday wuxuu ku daahaysaa halkaasii laakiin ugu dambeyntii iyadoo soo bixiso gantaalka wuxuu ku dhacayaa guriga gabadhii yareeyna waxa soo gaaraya dhaawac gabadhii yareeyday aabeheeda Muuse wuxuu u soo cararayaa gabadhii yareeyday halkay joogteen sirdoonka Ingiriiska wuxuu ogaanayaan inay nooshahay
تهي عالية الهادي وحين كليهين قنتال كله كعليا سيدو كله قوبتاس وحاسو قارتي عالية هوية ديدا لكن وقدم بنتي ستيف حقودو فنيا قنتال كله وحان هالكاسي تناوح كالكوسو قاريا عالية هوية ديدا إيو عبايا دا موسى عالية عبايا دا إيو هوية ديدا وحبا مقارين وحين أسو كحينا يان عجبتالكا عجبتالكا مركي كينان عالية تقدركي ولا تعاليا لكن وحو شيقيا إني عالية هالكا قودي متي فيلم كان مانتو حقو إقياي هالكاس انتو كل من فيلم نوعا عمل وحان كايتيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.